بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على نور يوم الدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعن كل حشر نكسر حشر ني شيخ لي قصاب الصنايد سائل ما هي قرآن كأبرع ولي قرآن تجويد قرحان أبرع قرآن تجويد لي قرحان سأبرع مركع waxaan ka soo hadalnay qodobba ay ka mid tahay ilmaha Soomaaliga bar hayaa waxa la yiraahdo Soomaaliga waa quraanka saaxiibkiis af u fududeynaya waxaan ka soo hadalnay inaad xarfaha bartid cashar kan ka horeeyay oo labaadna waxaan ku duubnay alifki iyo saa ku heli kartid iyo saa u daar lahayd inaad aanu akhrinin su'aalaha soo laabtay dhahay marka goorme quraanka u bilaabaya seesa quraanka u baraya waxa badan ilma dhowr bilood ama dhowr sano alif lagu hayo ilmahaaga ka alif u dhigtaa alif u bartaa waa tii aan ka soo hadlayay dad ilmahaaga adoon guriga alif ku baran ama calaamad ama madrasa geysid hal sano dib u dhac ku talagal taa macallin tahay ama waalid iyo macallin isku waa macallin gaar ah oo ilmahaaga ama ilmaha aad haysid adiga mas'uulka ah adaan laga rabaa inaan ugu fakartid waxa ugu fiican ay sameyn karaan ay heli karaan siyaad raadid alif ka baaday kala bartaan oo aan muddo badan ku qaadanayn in alif uu horey xifdisi 10 kii la soo ku saabsan asna buuga la dhaho tasil oo qiraa quraan oo kitaabtihi 10 kii la soo baxay ka dhacay maanta bixid wana insha Allah si alif loo baro isay isugu xigan isa xarfa oo kala baray si baashala ka hadlay oo si way doona insha Allah siyaad raadid hada alif ka kala bartid quraanka u bilow oo maana meernaya maya waxa la helaa wabsidiyo quraanka laga barto waxa la helaa app oo free ah waxa maanta idin soo doonaa insha Allah warbinta u fariistay saa ilmaha quraanka u daaran lahay si uu ku celisa oon dib lahayn oo waqti badan aan kaa qaadanaynin oo jeclaanayo hadna ha ku dhibin saa in badan ugu celishay ha ku dhibin ilmaha quraanka waqti badan ha uga dilin waqtisana ha ka siin inuu maanta quraan dul fadhiyo ina waxyaabaha baan ka hadlay inuu ciyaar bay u baahan yihiin TV bay u baahan yihiin game bay u baahan yihiin maskaxda kartay u baahan yihiin nastaan bay u baahan yihiin seexan bay u baahan yihiin haddii la waarka in misaal ma quraanka la baraa waxay dhihi lahaayeen laatay afsax quraanka lagu wado si computer la programinayo wax sama khal inuu marka soo ku aragtay firaaqo iyo ciyaar quraanka soo qaad wax qor dhigaysa quraanka hadhihin heshiis iyo xil idan go'aan hajiro oo quraanka u galo xillu raan la sheegay taas ka ciyaar nafta leedu leeyahay aba telefoon iyo TV ku jirta maanta oo mararka qaar ina fudud ciyaartaan laga yaaba dan intahay game ka marba mararka qaar game iska ciyaarta hooyooyinka tok tok iyo telefoon aan ku dhageyn in ma nafta waxay leeyahay marka nafsi insha Allah kula yaraamayo si aad raadid quraanka waa nolosha ka mid noqdaa wala in ma hadhiinin dadka afrika jooga oo badan afrika ugu badan quraanka dhameey aad isugu geeyay dusiyo quraanka dhameey isugu hogeeyay waa quraan ku diris iska cad weeyaan maxaa dhacay maanta quraanka dhameeyo oo iskuul bilaabo wuxuu qalbiga gashanayaa quraan waa iga halay alxamdulillah awna quraan soo dhibnay taas oo garaacay oo dhayna quraanka dhameeyo yaa ma yaa sameeyne hadda jooto meelaha in ma gelin gelinka iskuulada la aado gelina quraanka si gelina iskuulka si maama ciyaartii fasaxna ha u ciyaarin ha budbudo geemkii football sa aaday ha ka dhibin xalay bir aadam xal dhaha qof waxna diida waxna yeela maya midan waxna diidin waxna yeela saas inta la hayo wixii loo diro waxa dhay xayawaan wey marka ogolow ilmaha inuu xataa wax diidi karo waxna yeeli karo marka u sheegaysa wax diidtaan la antana wari wax lama diida hadhayne saas waalidka lama yeelo waxas waalidka lama dhaho laakiin dad tiraahdid wax walba ay hayeelin ha sameeynin qof kasta bari ku shaqaysanaya niida hadilaysan iyo dadnimadiisa marka sidaa daradeed ma rabo inaan waqti badan ku sii dheeraado waxaan isin doonaa insha Allah hadaad isticmaalaysid app aba beddel isticmaalo oo quraanka laga baro ilmaha mobaylka iPadka diyaarka tabletyada ku jira marka inta ay la socdo waxaan iPadka dhex geeyay iPadka aan tagay insha Allah dhex geeynaya iPadka ku sii raaya insha Allah saan wada soo dhex dheeraa app ee anfaa oo free ah lacag ahayn ha lacag ma free waa افتح انت يخمر
أخي أنت كده هادين هيا أنا مرة ما سويت إيه لكن بحرب أنا تقو إن أبك تيار بس يعني كنت سيارة وصل بحديد أبك أنت جاي يا وأنا كقر دهنا ده هو القرآن بحصل عن فرصة إن شاء الله وعندها هي سيرش أنا كقر يا مركا وأبك كتشرة أندر الله كتشرة ده هولي قرآن مركا هاي قرآن كأو صار يا مركا فكرت كوي لا ده هولي قرآن إنجليش كاسا كل سنة يا مركا وصابح الدور أكا أو صار يا ويان أنا ما أقول هذا ويوتشرا وحلا يا أبن أنت يوتشرا وأنا أحتاج الدورة قرآن صانه هو كلام الدورة كده ما هو سامع الساعة وعين الحيد iyo sida uu dooran lahayd sheekh saxda ah iyo ay saaxir la wax la khaldan waan ku dhufan dooraa meesha uu hoosay samarkal ka san tagaya ah ee xariq xariq tuu ku yaalo oo samiita uu ku dhamaanayo baan ku dhufan doonaa ha soo baxaya waxa ugu sareeya aragtan halkan juice reciter inaan doorto sheekh sheekh aan dooraa ma fariin aan ma sheekh aan qoraa quraan maalo dugu way aan doorto app la wadaa ku jira google waxa tusinaa asan free asoo aad maanta ku mitro ku daari kartid إمتى ترى هو علنا يا أنتوا رواه صورة دي هو ضربت شيخ شيخ وفع الشيخ من شان هو جينا يا شباب ما كان سؤال في برنا يا القرآن كان برايسا ألف هو برتاع ما بقى كله هراني كاد يا قرآن كنا كاد هو بنا قرآن كله برتاع صورة هو يعرف فتاة سالة كنا هو ألف كان صبر تي كنا هو همز وصلي كنا هو عين كنا هو الله مكي تسهيل قراءة القرآن يا قرآن يا كتاب سلوط حنا صنعنا جو الشيخ ونورنا يا شباب أوكي وعند دورنا يا شباب كانوا لفنا يا wala ka safar u saray markaa halka u sarada way furanta wadanaaba wala iska xiraa because waa english ku daba akhrinaya waxa iska ka wada xireyna wax leena magac hadana waxaan doora doonaa sheekh aan dhahay sheekh min shaawi waxa ku jira halkaan wadana abdul basid waxa ku jira abdul basid mujawid quraan jirjiide waxa ku jira maxamed al min shaawi waxa ku jira qaamidi waxa ku jira dad oo xare rifai mongarani waxa ku jira mahir al muayqili waxa ku jira محمد أيوب وعقوشة وبدئهن واحد دورة الشيخ من شاومر مشاوق الفنية رك ها شو مشاوق يجي كمان واحد يا سيف ما الشيخ دورته واحد يا سيف ها خلاص أنت عن ثمانية يا وعن ثمانية دورة ما كنا صورة ده غير صبغة صورة هالك ما كوي على صورة دي أنا جزء كي ما كوي على خلاص سيد واحد صورة من دورة هنا تيجينا لو صورة كتار تيجينا صورة كل فنية تصالح هن إنما خير يهين إذا قرآن بدنا قولين ولي يا حبار إن هالصورة ودكتور ها شان صور ليه صورة سي ويكون بدن تاي ماكو بدنا هذول صابرة ويخلي حلا درر عليك وعري هذا وعري ولا برا يا مرك ما أنت خلاص أسبوع عليه وزوج كبير يا حن سمين ده مرك خلاص بعوض صعنة في السبع عم تيجي دهنا دهنا خبر أنا لا بيجي أضم ده يا محيك بلا بطل لا بيجي أضم يا محيك بلا بطل صوت كافرون فالقرآن كرم خلاص بعوض صعنة يا مرة ما خبر عليه الصورة 109 ما خبر عليه نعم وتسع waxaan doonayaa okay ana qalsan yaa waxaan doonayaa 109 109 انت على غدارنا تاخذ داري ساعه ما كان داري في صباح صبح واحد دقيقه صباحي صح هكا صباحي صباحي مشاس انا كو عيدين كرو هذا لا ما كو عيدين كرو انا داري كرهت قال لي بلي بسم الله شيخ يا ايها الكافرون هذا كو علينا مرك انت في ساعه كان مكان دورا هكا كان دورا يا كاس 1 ضرب 2 هذا 3 هذا كو علينا مرك لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون أنا صدق أنا ضغطت أفرغ خليه يا أنا ما ضغطت صدق خليه يا أنا هل ضغطت لا بخليه يا مرة بحال بعلى صعدة ساعد رد من صدق من يمحص من دونا صور دخل في أذية تضل ميو تخلو تجيا إلى الناس وتجيا مرك أصوب وأخري صور دي أفرت أصوب أخري حس كعيار المو أيو أردي وحلا برا شيخ ما فريستان يعني المو ما فريستان بقى
way hadal badan yihiin way socod badan yihiin way kaadi badan yihiin way gacjo badan yihiin way hordo badan yihiin ilmanimo ogolow hadda ilmanimo ogolow waxa uu wax baranaysaa okay hadana waxaan ku geynayaa marka tan waxa uu jinayaa waxaan ku geynayaa google ha sheekh google ana sheekh google waxaan la baxay xayaal wax badan buu yaqaanaa ha waxba baa laga soo helaa laakiin waa cidii ka faa'iideysta taqaana waxa sheekh google baan tagayaa sheekh google ka Google baan tagayaa waxaan ku dhufanayaa marka sheekh kan u dhaw marka ha halkaan tagi doonaa ishaara Google ha waxaan ku qorayna kaliya Quraan Quraan baan ku qoray kaliya waxaan ku qoray qoraya Quraan waa soo bixi doonaa Quraan isbalor you see ha kan ku dhufanayaa marka Quraan isbalor waxaan soo bixi doonaa Allah khair ka dhig ha okay marka kaas ma dooranayo kana ma dooranayo halkaas aan dooranayo ku qoran tahay recite and listen the holy quran ha kasaan ku shinaya maxaa soo bixdoon fursad sabaha hay sabaha ya marka quraanka iyo sharxan oo sheekh aan dooran karo waxaan tagi doonaa marka halkaas waxa ku fana yaan kan inta iska xir meshan noo iska dheer recite ahmad afar bune okay halkaan aan tagaya suuradan dooranayo suuradan suuraday waad 109 kafirun kafirun oo geeshay 109 ha waxaan saa sheekhan suuradan dooranay okay halkaan waxaan dooranayaa sheekhan dooranayaa reciter ha sheekhan wuxuu ahaa sheekh minshaawi haye maxaa ku xigi doona halkaan imaanaya marka inuu wax laga yaa front tahay oo aad kula arkay dad arki wadid halkaan dul istaag halka aayada waxaan leeyahay saddex tan dhig saddex suurada dhana kan hoose waa suurada dhana ee range ku qoranta waa suurada dhana sodan waxaan afar xadig ah hadda waxaan sanaa marka halka ay saddex jeer marka soo dhameeyana suuradan ku cilna haddana ku cilna afar jeer soo cilnaayo free laayna ma haya waxa waa fadhidaa akhay hadayna kan tag ma yar hoos u aada yar ka saymanaya suuradan waa weynay quraan waa weynay saar si aan quraan u arko akhay quraan iyo qabsan ayaa dhacay ma qaanin ana qaban ku dhacay ana meel ka taqso ka soo halay awl وسكن دعوة صوفيان دعوة إن شاء الله أوكي أخي هرجو كل عمك هذا يا بلي ولي القرآن هاي صباحين لأن القرآن من صباح هاي أحد هذا يا هذا بدنا فيد فيرنا إن شاء الله سوالك دورو سيفو السكرين وهذا عارفه أخي ولي بيو صوضا المهم وحن خلال واحد تهي إن أتفانتد إن هلا خدورتد سورة دا شي خدورتد آيات دارت إن ترتقيتتد خلاص إلما وحي أبرنا يان سي سهلا وقدمنا لحين أدي كلا ولي الله وإسرائيين إيسان هذا ما ذكر الرعية أجل نقول الله بنا يا مركا شعرك أصوص كحيري hadaan kula arto marka ay baad tagay insha Allah mar labaad aan ka tusiyo wixii aad rabeen waxa ay ahaayeen only in quraan saa u dartid waqtina aasiisid marka soo afriyaan waqtina aadan ku celcelinin quraanka akhri wala quraanka akhri wala quraanka akhri hikadan aad waqti badan u dhiminin inta aad waxa dambeeya sheekh ma noqon doonaa insha Allah أنت أنا عسى كان من كل ما إن شاء الله عليه هاي وسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هذا ما سنتين